guddiga soo xulista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa shaaca ka qaaday shuruudaha looga baahan yahay markaasi qofka is soo sharaxaya waxa warkani nooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wariyeena Cabdullaahi Maxamuud Aadan Cabdullaahi Yare guddiga soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta sheegay shuruudaha laga doonayo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo kadib markii la kala diray golihii hore ee degmada Gaalkacyo guddiga ayaa saaka shaaciyay xildhibaanada la cusub iyo shuruudaha laga rabo shuruudaha laga looga baahan yahay xubinta rag iyo dumar ka mid noqonaysa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo koob waa inuu muslim yahay gutaa waajibaadka diiniga ah muwaadin reer Puntland yahay da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano labo waa inuu caafimaad qabaa jir ahaan iyo maskax ahaanba saddex waa inuusan lahayn balwad isla markaana aqoon u leeyahay saldhigga iyo saynsaabka bulshada deegaankiisa afar waa inuu degan yahay degmada Gaalkacyo isla markaasna uusan mujtamaca deegaankiisa dembi ka gelin ama mid maxkamad kuntay ha ahaado ama dembi kale ha ahaado uusan dembi ka gelin waa inuu ku sifoobaa karti ammaano hufnaan bulshada dhexdeedana ku leeyahay sumcad fiican waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed oo la aqoonsan yahay ama ugu yaraan mid dugsi sare iyo khibrad 5 sano ugu yaraan 5 sano oo shaqo khibrad ah lambar 7 waa inuu leeyahay waa inuusan ka mid ahayn golihii deegaanka ee la kala diray Juulay 4-teedii 2016 kadib markii ay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo lambar 8 waa inuusan ka mid ahayn urur argagixiso xag jir ah ama mid lid ku ah siyaasadda iyo dastuurka Puntland nambar 9 waa inuu ka maarmi karaa hantida dadweynaha 9 qodob waa shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo xubintii buuxin weyda shuruudaha looga baahan yahay ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa guddigu dib ugu celinayaa beeshii soo gubisay si ay u soo bedeshaan nambar 4 xubinta ka mid noqonaysa golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay warqadda ogolaanshaha beesha oo ay ku saxiixan yihiin odayaasha iyo taleefanadooda taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran CV iyo dhammaan caddeymaha support documenti 4 sawir oo midab leh nambar 5 xubinta ku guuleysata ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa looga baahan yahay shilin Soomaali 5 milyan oo uu ku shubayo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo intaa kadib waxaan rabaa wargelin inaan raaciyo wargelin waxaa lagu wargelinayaa beelaha aan weli soo gudbin xubnaha uga mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inay si degdeg ah u soo gudbiyaan maadaama uu waqtigiisi dhammaanayo waxaana lagu soo hagaajinayaa araajida caddeymaha iyo dhammaan dokumentiga waxaa lagu wargelinayaa beelaha aan weli soo gudbin xubnaha uga mid noqonaya golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inay si degdeg ah u soo gudbiyaan maadaama uu waqtigiisii dhammaanayo waxaana lagu soo hagaajinayaa araajida caddeymaha iyo dhammaan dokumentiga looga baahan yahay xubinta xafiiska guddiga hagaajinta maamulka gobolka Mudug iyo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo xafiisku wuxuu ku yaalaa xaafadda Israac waxaana la yiraahdaa waa meeshii ahayd ama haddaba ah Gaalkacyo Community College waxayna ka soo horjeedaa guriga Marwo Caashe Geele shaacinta shuruudaha laga doonayo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa ku soo aadaysa xilli qaar ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee gobolka Mudug ay diideen inay soo xulaan xildhibaanada uga mid noqonaya golaha cusub ee deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa yeelanayso Cabdullaahi Yare TV-ga idaacadda SBC Gaalkacyo.